madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xarada toobarka ciidamada darawayne waxaanu madaxweynuhu u kulgalay habsami u socodka kobcinta ciidanka ee dugsiga toobarka darawayne intaasii kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen ciidan cusub oo muddo toobar ku qaadanayay carbinta waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xafladda qalinjabinta waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta taliyaasha ciidamada hoggaanka sare ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalkiisa kala daba qaatay taliyaha dugsiga toobarka darweyne gaashaalla sare Caabir Saciid Diiriye taliyaha kuliyadda saraakiisha Cabdillaahi Askar gaashaalla sare Xasan Cabdi Yuusuf iyo abaanduulaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna kusimaha taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland Axmed Cawaale Yuusuf ayaa iska daba maray ahmiyadda ay leedahay toobarka ciidanka iyo guulaha laga gaaray waxaana yidhaahdeen anigoo ah taliyihii dugsiga toobarka waxaan cadeynayaa in ay ciidanka diyaar u yihiin difaaca qaranka tabadii gudaha ciidankaasu wuxuu qaatay toobarkii jadidnimo ayuu qaatay raggan waa rag u adkaystay dhabarka u dhigay waxay muujiyeen geesinimo bishibileen adkaysi iyo wadaniyad dheeraad mudan madaxweyne waxaan leeyahay kulliyaddu maanta kulliyadaha qaranka waxay la mid tahay kulliyadaha adduunyada ay ka la mid tahay kelidayna maan dhisina gacanna waa lagu siiyey waxay ciidanku ku kordhiyeen dhiig waxbarasho isbeddel bay sameeyeen waxaan halkan ka cadaynayaa kontaroladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee hoggaanka tababarka wakiilka nooga ahaa in ciidamada halkan jooga mudan madaxweyne guteen waajibaadkii loogu talagalay waxay muujiyeen inay yihiin dhalin u diyaara difaaca waxaa intii ay munaasabadaasi socotay ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf waxana hadaladiisii ka mid ahaa madaxweyne waxaa sharaf iyo maanta inaan halka joogno u xulayno dufcadan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhameystay tababarkoodii kulliyaddan aanu joogno maanta darweyne waxaan u maleynayaa nin jilicsan oo dhameeyay iska haray ragaday bahal ku soo haray halkan kulliyaddan iyo tababarkan waxaa lagu faray rag lagu kala saaro ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana haray intana waa raggii aanu isleenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi bogaadiyeyna ahmiyadda ay ugu jiraan difaaca dalkooga hooyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan hambalyo dirayaa wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda taliyaha ciidanka abaaduulka iyo hoggaanada oo dhan dhammaan ciidanka qaranka meelu joogaba gutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa saraakiisha saraakaad xigeenka iyo dableydiisa dhammaantood waxaan ku hambaryeelaynaa hawsha culus ee qaranka u hayaan horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaali leh nolol sharaf leh nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin waxaan idin rajeynayaa in intiina badan aad soo gaadhaan dhammaantiin insha allah waxay ilaahay u daayo kulliyadda saraakiisha saraakiil xigeenka in badanna ay soo gaadho layli sakaan in badanna ay gaadho abaaduulka in tahabana ay gaadho akaadimida hoggaaminta leadershipka oo yana halka laga dhisi doono waqti un ku xigid doontaa hadii ilaahay ilaahdo waxaan bogadinayaa saraakiisha u dhowradeegay ee duruufahan ku abuuray kulliyadaha kala duwan saraakiisha da awalba leh ee laga yaabo noloshooda intay noolaayeen konton sano lix sano inay qaranka daafacayeen jabhadnimo ciidan hore dagaalo kasii horreeyay kuwa intaaba daafac qaran oo laga yaaba badankood inuu dhaawac yihiin hawsha iyo taalla ee ciidadu qabtaan dagaalka qurama dalka waa daafacaysa horumarisa dalkiina marka ciidan kaalku jooga baan wax ka qabtaa xooggiisa aanu la fadhiyin wax ku soo saara wada dhisiya ciil qodiya dad u gurmaya tabaaraysan haddii alla beer beer qodiya xoogga ciidanku waa inaanu bilaash ku fadhiinkeed hoostii oo waqtaa meesha aad joogta marka waxaa laga doonayaa dadka u dhex dhigay meeshii ay joogaanba
إنه نقضه أضيق الخلافات كحلية النباتات حتى نحتال رمية أدت كهجاب ونحسن نقضه وحيبكو أبارنا حيثما تبريد السومالي لان مركا فيدين المعمول فيه تبار إيه قلبية دل كوردان إنه يتصارف عنه عربية كنقضيه سيدة برشادة الواقع إيه إيه سادتك اللي سوى ده وأنا محمد يا وراي رتجينه أيه قامي في عفريل أي تاريخ بني سالم قامارنا حمسة شام حسين أوو ستار تي في هرقيسة.